waxaa maalintii shalay ahayd xaafadda jigjigeer ee degmada ibraankood buur laga daahfuray xarunta jimicsiga jidhka iyo barashada difaaca jidhka ee xilliyada dagaalka ee nuux fight and fitness center. munaasibadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda ciyaaraha cabdirashiid caydiid yaasiin, doomiyaha ururka waddaniga ee hay-ada khaalid xaaji aadan, kabtanka xulka gobolka maroodi jeex cabdikariin guuji, iyo maamulka iyo macalimiinta nuuxan axmed fight and fitness center. ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta oo ka warbixiyey adeegyadan cusub ay u soo kordhiyeen dhallinyarada ku nool caasimada Hargeysa. waxaana yidhaahdeen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. magacayga waxaa la yidhahdaa axmed, qaybta ragga ayaan mas-uul ka ahay. waxaan ku takhasusay boxingki, thai boxing baan soo bartay, krav maga baan soo bartay, brazilian jiu-jitsu oo nooc musaalaan baan soo bartay, iyo waxa la yidhahdaa submission wrestling oo iyadana MMA-da lagu ciyaaro kale sida UFC-ga. waxaan aad uga faraxsanahay inaan noqono akademiyada ugu horeysa Soomaaliland oo dhallinyarada insha allahu tacaala tababar doonta. sida hore sheeganayaan iyo agaasimaha kulli, dee waad ogtihiin muhiimadda qofka inuu barto self defenseka, difaaca jirka, qofka inuu isdifaaci karo, ehelkiisa difaaci karo, dalkiisana difaaci karo waa muhiim jiddan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kusoo dhawaada axmed aan nuux fight to fitness academy. magacaygu waa ayaan axmed maxamed, waxaan ahay macalimiinta ka mid ah tababarayaasha tababari doona hablaha qaybta boxingka, kickboxingka iyo gymka. siday noogu soo sheegeen cabdirashiid iyo khaalid, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dumarku inay kasoo qayb galaan oo ay kusoo biiraan akademigan, maadaama imika ay jiraan meelo badan oo hablihii laga soo taageeraynayo, ama ha noqoto in waxyaabo badan sidu inoogu sheegay agaasimaheennu telefoonada laga qaadayo, dagaalo badan oo ku socda, in qof kastaaba waa muhiim inuu isdifaaci karo. diinteennana way ku jirtaa dumarku xitaa fitnesskooda inay meelaha la fadhiistaan iyagoo ama caafimaadkooda aanay u fiicnayn buruurtu ama jidhkooda aana dhisnayn. geestoodana waxaa munaasibadani ka hadlay guddoomiyaha ururka hay-ada Khaalid Xaaji Aadan iyo kabtanka xulka gobolka maroodi jeex iyo kooxda gaashaan cabdikariin guuji oo maamulka xaruntani uga mahad celiyey inay dalka keeneen xaruntani oo baahi weyn ay u qabtay dhallinyaradu. waxaana yidhaahdeen bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu cabdikariin maxamed xirsi, waxaan ka mid ahay ardayda axmed nuux fitness. run ahaantii oo iskuul aada loogu baahnaa, hadday noqoto rag iyo dumarba, wax badanna dadka kulley ka caafiya sidii miisaanka loo dhimo. run ahaantii muddadi yareedeen dhiganayo wax badan baan ku dareemay, miisaan badanoona hore lumi jiray baan hadda lumiyey. marka insha allah waxaan shacabweynaha caasimadda ku dhaqan ku wargelin lahaa in insha allah yimaadaan, kulley tole faa'iido badan baa ku jirta. waana sunni rasuulkeenna oo ina faray inuu qof waliba difaaci karo islaam jirkiisa. waxaana laga dhigayaa qaybtii fitnesska, nutritionka, fairkii, kickboxingkii, masaaracadii. markaa run ahaantii waa meel aada loogu baahnaa, macalinkana aada baan ugu mahad celinaa. sidoo kale waxaa ku jirta qaybtii caruurta, qaybtii dumarka, oo kolleyen dad aqoonli u leh, dumar aqoonli u leh, diinteeniina waafaqsan ay tababarayaan. marka insha allah dee waa meel aynu mid yar iyo mid weynba aan kala lahayn. sidoo kalena dee ciyaalkuna waaba markay ugu fiican tahay qofka la laylin karo, qaybta ciyaalkuna uu ku jirtaa. marka insha allah dee waalidkan waxaan leeyahay insha allah ha la ogaado. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina maxamed. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha cabdirashiid caydiid yaasiin, axmed iyo ayaan, waxaan runtii maxay ahayd farxad weyn noo ah aniga iyo agaasimahaba inaanu kasoo qayb gallo meeshan oo ka duwan nuux aan axmed fitness fight and fitness academy, oo runtii ka duwan meelihii hore ee runtii jiray ama jiimka ahaa ama maxay ahayday dee runtii jimka inugu badan, laakiinse fitnessku inugu yaryahay. runtii aada baan usoo dhaweynayaa, waana runtii wax loo baahnaa oo bulshadu u baahnayd inay maxay ahayday dadka dee xitaa maxay ahayday businessyada furanaya ay fikrado cusub la yimaadaan, oo runtii fikradahan oo kale ay la yimaadaan, oo wax runtii aada maxay ahayday dee loo soo dhaweynayo, wasaaraduna taageerayso, dadka iyaga ciyaaraha u ololeeyaana aanu taageerano,
runtii waan ku ammaanayaa in maanta dee meeshan uu furo nuux aan axmed fightin and fitness oo runtii ka duwan meelihii hore oo dhan qofkuna inuu dee sidaa agaasimuu sheegay wuxuu isku difaaci lahaa uu barto diinteenna bayna farasa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somalilan cabdirashiid caydid yaasiin oo ku ammaanay maamulka xaruntani nuuxan axmed fight fitness inay keeneen agab ay u baahnayd dhallinyaradu isla markaasina ay dad badani kula dagaalami doonaan sidii ay iskaga ridi lahaayeen miisaanka waxaanu yidhi agaasimuhu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahuma calaa sayidina maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin mahad oo dhammi ilaahay bay u sugnaatay maamulka xarunta nuux an axmed fight and fitness agaasimaha hay-adda ururka waddaniga ah ee hay-ada iyo marti sharafta kale true cable assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah waxaa farxad noo ah inaan ku soo qayb galno furitaanka xafladda nuux an axmed fight and fitness xarunta ah oo ah xarun jidhka lagu dhisayo ama jidhka lagu yaraynayo caafimaad ahaan dadka miisaankoodu aadka u badan yahay ay ku yarayn karaan dadka doonaya jidhkooda inay dhisaanna ay ku dhisaan islamar ahaantaana lagu barto difaaca nafsiga ah ama defenseka waxaa la yidhaah self defenseka oo qaybo badan oo kala duwan leh haddii ay tahay feedhkii haddii ay tahay feedhkii iyo laydkii laadkii oo kickboxing la yidhaah haddii ay tahay ciyaaraha kale ee dagaalka ah iyo sida loosu difaaco intaba lagu baranayo runtii waa wax loo baahan yahay waxaynu ka warhaynaa inkastoo ay wakhtigan ay sii yaraanayaan in mararka qaar dhallinyaro rabshado wadayaalahi ay qofkii ku damaaciyaan moobilkiisii ama naftiisii qofku inuu barto sida naftiisa loo difaaco oo dhibaatada gaari lahayd uga difaaco waa waxaad loo baahan yahay xaruntani gaaru ma aha uun sida ay noo sheegeen maamulku meelaha lagu baranayo aanu soo booqanayna ka muuqata waxaa jira in ay raggii iyo dumarkiiba ay baranayaan gaar ahaan dumarka faa'iido badan bay u leedahay waxay u leedahay in ay iska difaaci karaan inta badan dadka ay ataagaan dadka ay weeraraan ee ay mar walba u jilicsan waa dumarka ee moobilada laga qaada ama wax haysataan laga qaadaa aada iyo aada baan usoo dhoweynayaa waanu idin furaynaa wasaarad ahaanna waanu idin garab taagannahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu